si xal nabadeed loogu soo dabaalay xiisad beereed ka dhacday 16-kii bisha Nawaaxiga deegaanka Abaale oo ka mid ah deegaanada hooseeya degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka Kiraan. Isla markaana degmada uu ku yaalay xuduud ka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa gaaray degmada Feerfeer. Mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Hirshabeelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga ka socday dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee gaaray degmada Feerfeer waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Kiraan Cali Jayti Cismaan, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirrada xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka dhinaca ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya wafdiga ka socdayna uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, hoggaanka xogeenka nabadgelyada gobolka Shabeelle iyo la taliyaha dhinaca nabadgelyada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Mudane Badal Xiise iyo saraakiil kale. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kulan horudhaca ka yeeshay sida ugu habboon ee xal nabadeed loo kala dhex dhigi kara labada beelood ee diirada dhex martay, sidoo kalena looga shaqayn lahaa nabadgelyada guud ee deegaanada ku dhadhow xuduudka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama sanadihii ugu dambeeyay ku soo laalaabteen deegaanada hooseeya degmada Feerfeer dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana u dhexeeya dad walaalaha ugu degan Nawaaxiga deegaanadaasi. Waxaana isku habgarteen mas-uuliyiinta labada dhinac in si wada jir ah laysaga kaashado ammaanka iyo sidii nabad buuxda loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood. Kulamada oo inta badan ee saxaafadu ay dabajoogkeed ayaa waxaa markay soo ilaadeen kadib saxaafadda uga warbixiyay kulamada iyo waxyaabihii la isku habgartay. Gudoomiyaha gobolka Kiraan Mudane Cali Jayti Cismaan iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan waxaana si wada jira u sheegeen labada mas-uul inay sii socon doonaan kulamada xal raadinta iyo nabadgelyada deegaanada hooseeya degmada Feerfeer, isla markaana baaq u diray waxgaradka labada beel oo ugu baaqeen in wax walba lagu dhameeyo wada hadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed. Waxaan isugu nimidna muhiimadoodu waxay ahayd colaado dad walaal ah oo deris ah oo wiilya abtiga ah colaad dhex martay waayaamo dhoweed ka dhacday deegaamo dhanka eeriyadan dhankan xagga kelinka ceel meesha la ceel la helay dad lagu dilay iyo dhankan degmada Beledweyne soona dareerto iyo Abaale iyo dad lagu kala dilay. Arrimahaas in xal waara laga gaaro ayaan halkan safarada labada dhinacba aan u nimid. Safaradii shirkii qaybtiisii hore way dhacday, waxaanan si isafgarad ahayn noogu dhacday. Waxaa lagu heshiiyey heshiis dhammaystiran lama gaarin laba marxaladood dartood, ayaga oo weli kala dhinnaa nimanka ka yimid kelinka oo weli rag sugayay. Iyo waxa aan u nimid halkan oo aan rabno inay noqdaan wax waara oo si dhab ah xal waara looga gaaro. Mar hadday noocaa tahana maalin iyo labo kuma dhammaan karayaan, waayo haddaad maqasho dib u heshiisiin micnaheedu ma aha laba qaybood ay u kala baxdaa, xabad dhacayso oo quriga laga saarana way noqotaa oo la kala joojiyo. Hagardaamooyinkii 30-kii sano soo dhacayay oo qofba qof ku istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo la rabo in aaminaad laga abuuro, aaminaad in laga abuurana dib u heshiisintay qayb ka tahay. Marka arrimahaas jira awgood, waxaan ka wada hadalnay in dadkaas nabad iyo lagu soo dabaalo, laga wada hadlo. Waa kulankii koowaad ee ay galaan labada dowlad goboleed, labada gobol. Hadda waxaa socda gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle oo aniga ah, ma dhicin hadda ka hor in labada gudoomiye ay isu yimaadaan, xaaladana ay ka wada hadlaan. Alxamdulillah, maanta waxaan u fadhinaa in xaaladan ay gabagabowdo, waqti badanna aan gelinno, xal waara sidii loo gaari lahaana aan u fadhino. Waxaanan rajo weyn ka qabaa inaan xal waara ka gaari karno, dadka walaalahana sidii ay u wada noolaan lahaayeen, aan isugu soo dhowaa xal aan xabad ahayn,
inaan keeni karno ayaa muhiim ah rajo weynna waan ka qabaa qaabka wadahadalka uu noogu socdo muddana waan ballannay ballantaa marka waan iskula soo noqonaynaa wadahadalladii baa noo furmaya hadda waxyaalaha aan isla taataabannay way jiraan xalkiina yacnaha wuu dhow yahay marka hor dhici maayo inaan xal yacnaha aan ka gaarro oo labada dhanba dariiqa ay ku wada noolaan lahaayeen aan gaarro yaan aad u qabaa waa markii ugu horreysay degmada feerfeer oo ah halka uu ku yaalla xuduudka ay wadaagaan waddamada soomaaliya iyo ethoobiya gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiya ee isugu yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiya islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda nabadgelya ee deegaanada ku dhow xadka ay wadaagaan waddamada soomaaliya ethoobiya gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiya iyo soomaaliya khaalid maxamed ismaaciil kacase telefishinka caalamiga soomaali news degmada feerfeer waqooyiga gobolka hiiraan